ku suganahay cusbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn. Waxaan u joognaa inaan caawaan xareyno Axmed Xuseen Aadan oo loo yaqaano Calalash, oo runtii muddo dheer oo 30 sano la xanuunsanaya xanuunka dhimirka. 8 bilood ka hor wuxuu ku xanuunsaday degmada Wuruud. Waxaan u soo bandhignay dadka kasoo jeeda degmada Wuruud ama dadka faamiliga ayaan usoo bandhignay. Way naga aqbaleen inay xareeyaan oo cusbitaalka dhimirka la geeyo. Sidaa darteed ayaanu Axmed aan ugu soo qaadnay magaalada Buuhoodle. Markii aanu keenay cusbitaalka dhimirkana, sida sharcigu uu yahay, waxaanu maray dariiqii loo mari jiray ama dhabihii loo mari jiray bukaanka. Kadib waxaa Axmed laga helay xanuunka TB-da. Sidaa darteed buu muddo 6 bilood oo xanuunkaasi uu dawadi ka qaadanayay. Haddana waxaa uu kaladnaaday xanuunkaasi. Caawa waxaan ku suganahay markaa cusbitaalkii dhimirka inaanu xareynay ayaan u joognaa. Hawshan waxaan uga mahadcelinayaa qurbo joogta kasoo jeeda degmada Wuruud ee arrintan nagala qayb qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah ha idin ku daro, Allahna ha idin sharfo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Farax Cabdi Abukor oo qayb la xaalada ka qaadatay ilaa bilow ilaa dhammaad. Gabadhaas waxaan leeyahay Allah subxaanahu watacaala iyadana ha sharfo, Allahna ha karaameeyo. Ilaa bilow ilaa aakhir way ka qayb qaadatay oo mar walba anagu Buuhoodle maana joogina waxay ay u soconaysay gurigeeda uga imanaysay inay adeerkaas dhibanaha inay dar yeesho oo xaaladiisa ay la socoto. Waxaan kaloo mahadcelinayaa ururka xirfadlayaasha HBA xaruntooda dhimirka Buuhoodle, ugu horeeyo gudoomiyaha guud iyo gudoomiyaha xarunta Buuhoodlaba iyo dhammaan mas-uuliyiinta kalaba. Runtii way si sharaf iyo karaamo leh bay nooga aqbaleen, waxayna noo sameeyeen diskoon aad iyo aad u weyn bay noo sameeyeen. Gaar ahaan sikiri ahaan waxaan ugu mahadcelinayaa inay mar walba yihiin shakhsiyaad ugu ixtiraama hawshan dadka dhimirka ee masaakiinta iyo dadka dhimirka ee gacanta ku hayaba. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Si gaar waxaan usii mahadcelinayaa Guuleed Caaqil Sanweyne oo dhinacayga ku sugan, oo runtii mar walba aan arrimahan usoo gudbiyo kulaado aan la soo hadlo si dhega nugul ii ixtiraamo oo ii xidhiidhi oo arrimahaas igala qayb qaata. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay cid kasta oo xanuunka dhimirka uu hayo, intaad meelo fogfog aad u qaadaysaan, war aniga oo sakariya baa dad fara badan keenay. Dadkaan keenayna waxay noqdeen dad runtii aan ku qancay in ay ladnaadaan. Waylidan yihiin Daawud Siciil oo Cismaan baa ka mid ah, Farax baa ka mid ah, waylidan yihiin dadkood ka mid Daawud hadeer reerkiisii buu la joogaa. Cid kastoo kasoo qayb qaatay arrintan oo mahadcelinaya. Waxaan joognaa cusbitaalka dhimirka Buuhoodle, waxaan u joognaa sakariya maxaa ciise wadani uu soo gaarsiiyey ka Axmed Xuseen Aadan oo ku magac dhal Calalash. Muddo 30 sano ka badan la noolaa xanuunka dhimirka, waan ka qabanay waana kala wareegnay. Waxaan mahadcelinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan mahadcelinayaa sakariya maxaa ciise wadani iyo tiimkiisa Farax Cabdi Abukor iyo Cabdisaaq Seenyo oo xarunta soo gaarsiiyey Axmed Xuseen Aadan oo dhibana xanuunkaasi badala noolaaya. Sidoo kale sakariye mar labaad baan mahadcelinayaa. Waxa uu xarunta keenay qofkii lixaad mise qofkii toddobaad oo xarunta keeno, oo ragga qaarna bogsadeen oo ka baxeen oo dadumada ay raacdaan, qaarna weli ay kusii jiraan. Waana saxaafiga kaliya oran karaa deegaanadeennan saxaafadda milgaha dhabta ay leedahay kaga shaqeeya, oo dadka muxsiniinta ah wax la bixi kara ama Soomaalida ama Islaamiyadba u soo bandhigi kara. Qof dhibaataysan oo geed hoosti iyo guri hoosti ku jira, oo weliba xanuunsan waxna aan haysan, islamarkaana intuu dadaal iyo fikir dheeraada geliyo ku bixin karaa in uu meeshi macnaha munaasib ku ah wax looga qaban kara gaadhsiiya. In badan iyo in badan waa uga mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qurba joogta iyo guda joogba. Yana waa uga mahadcelinaynaa Allahna miisaanka xasanaadka ha ugu daro waxooda ay la baxeen, dadkooda walaalaha ay ku caawiyeen. Anaguna ka cusubtaal ahaan Axmed annaga ayaa hadda la wareegnay, gacanta ayaan ku hayn doonaa, daryeelkiisa iyo daawadiisana halkan ayay uga bilaaban doonaan insha allah tacaala. In ilaahay caafimaadkiisa u soo qaliyo baan u rajaynaynaa. Mar labaad mar saddexaad cid kasta oo isku hawshay oo waqti gelisay oo dadaal gelisay oo dhaqaale gelisay waa uga mahadcelinaynaa. Axmed Xuseen walaalkii oo ka weyn oo aan awood u lahayn inaan dhimirkan keeno, waxaan mahad u naqayaa Ilaah baa mahad iska lehe dadka oo majoogta ah
iyo kuwa kan dhalinyarada ah ee hareeraha gataan oo ka warbixiyay oo isku dayay inay ninka gaarsiiyaan iyo ay ka aqbaleen caawa aanu taagannahay halkii dhimarku qoladii dhimarku nagala wareegay iyaga qoladatana waa u mahadnaqayaa oo waxaan u mahadnaqayaa deelo wareega ay ku ballanqaadeen in ay ku dadaalaan caafimaadkiisa iyo raggii ku soo halgamay inay halkaa keeneen labadaba waa u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nooga qabteen sida ay noola dhaqmeen sida ay caawo dhan noolasha shaqaynayeen ee yacni ay meel kasta nala galeene siday noo wadeen ay ku keeneen xaruntiina waan u mahadnaqaynaa ilaa baa mahadnaqnaa.